iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka Soomaalida ah ee uu soo ridanayo cudurka COVID-19, taasoo gaartay 164 halka tirada dhimashaduna ay gaartay 7 qofood. sida ku xusan warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayna dhinaca kale wasaaradda caafimaadku ay sii wadaa wacyigelinta iyo baaqyada ay u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka goboladiisa kala duwan. Qaar ka mid ah bulshada reer Muqdisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin talooyinka waxtarka leh ee dowladdu ku xakamaynayso cudurkaasi, iyagoo soo dhaweeyey wacyigelinta bulshada la xiriirta cudurkaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, bulshada Soomaaliyeed ma yihiin kuwa u dhigan nugul talooyinka la siinayo ee ku wajahan cudurka coronavirus iyo xakamayntiisaba? Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan maanta kula kulmay xaafado ka mid ah magaalada tan Muqdisho, annagoo weydiinay sida ay u arkaan cudurkani iyo dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso kahortagiisa. wacyigelinta dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay soo jeedisay in la qaato oo lagu amro waa arrin fiican, waayo waxa waaye in dadkii waxay usoo jeediyaan qaataan in la kala fogaado oo laga baaqas aan si adduunka u halkeeyey walaal loo arkaay ay kala shaqeeyaan dowladda iyo wasaaradda caafimaadku arrin fiican way soo dhoweynayaa maasha. Haddana wacdigeliskay dowladdu waddo iyo maxay haytay orodka loogu jiro iyo ka hortagga intaba dowladdu waa ku mahadinaynaa, anaga aad baan ugu mahadmaqaynaa. Dowladda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay uga hortagtay oo ay dadka ugu taxadirtay, bulshadana ugu wacyigelisay in laga digtoonaado lagana taxadiro dhibaatada uu leeyahay coronaviruska. Waa cudur jira caalamka maanta meel kasta uu ku nool yahay, dadka dunidu ku nool kala go'doomiyey, malaayiin diyaarada ah kala xanibay, socodka gaadiidka dhan joojiyey. Nadaafadda iyo qur'aanka wax ka weyn ee Ilaahay noo sofeeyey maahana wax kale oo jira ma leh. Salaadii waa dukuna, subaxdii waa gudoona. Annagu waxa weeyaan waa in dhaqaatiirta talooyinka ay soo jeediyeen aan raacnaa, sida kala fogaashaha, gacmaha la iska dhaqo, guryaha lagu noqdo inaad iska joogto, dadka aadan u keenin haddii aad qabto oo adiga gurigaaga aad ku karantiiso haddii aad isku aragto.